assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ku soo dhawaada muqaalkeenii labaad ee taxanihii dalxiiska qoyga Yurub muqaalkii hore sidaad la socoto waxaan joognaa qoyga Italia maanta waxaan joognaa Austria deegaan lagu magacaabo Serfawis Serfawis waa saddex tuulo oo isu dhow 3-4 kilometir isu jira waa tuulada Serfawis Fis iyo Lazzi halkaan oo aad iyo aad u qurux badan una bilicsan indhahana soo jiidanayso waa meel loo asteeyay dalxiis lehna wax walba waxaana loo soo dalxiis tagaa xilliyada qaboobaha iyo kulaylaha labadaba xilliyada qaboobaha doogaas waxaas inaa u jeedid ma jiraan sababtoo ah meel buurale ah heerkulkana wuxuu maraa 7 waa halka magaalooyinka uu maraayo 2-3 waxaad arkaysaan oo dhan buurahaas waxaa dusha ka fuuli doona baraf xilliyada qaboobaha haddana doog ayaa dusha ka saaran oo meel aad u bilicsan una qurux badan loona soo dalxiis tago waxaan muuqaalka ugu talagalay inaad adinkuna igula dalxiistaan oo indhaha ka aragtaan halka aan joogno bilicdeeda iyo quruxdeeda aad halkaan timaado oo aad tahay ruux soo dalxiis tagay misana aad kireysato apartmenti waxaa lagu siinaa kaarkaas oo lagu magacaabo samarkaad maabkaas idin muuqda waa inta meel ee loo asteeyay in loo dalxiis tago wax yar kadib waxaan dhaqaaqaynaa oon tagi doonaa halka annaga waxaan joognaa Fis waan soo dhaqaaqnay waxaan ku sii soconnaa halka loo asteeyay dalxiis laakiin meesha gaariga laguma sii gaali karo halka meel parking ah ayaa la joojinaa halkaasaan ku eegnahay waa meeshaan waxaa laga raacaa baalkaas wiishkaasi dhaqaaqay funkulaarahaasi midna waa noocan midna waa kaaska bluga raacayna oo na geynaayo halka lagu baashaalo meeshaasoo leh baar iyo meel caruurta lagu dheelsiiyo iyo meelo badan oo ilqabad leh waqtaa magaaladaas aan ku sii daadagaynaa ila sii socdo ila baashaalo kuma bawanaatsan wadartika abtana isku mabawanaatsan warna numa dhaxmari karo saan hore idin kugu ballan qaaday buu xulbo waa baroobayna Fis flyer kaas ama wish kaas kormara ayaan haddana baroobayna insha Allah taala wa raa deegaan ku qurux badan kor marka joogto hoos waxa ka fiirinaysid aad ayay bilicdeeda markaas kaaga dhacdaysa ma sha Allah aad ayay qurux badan tahay waana meel marka aad kor ka fiirisid iyo marka aad dhulka taagan tahay laba sawir uu kala muuqanaya laakiin aad ayuu cabsi badan tahay goorma dhacay ama xariga ku furmaa walwal ku jirta laakiin waxaasi oo dhan waxay ka saaray stress kii
haddana waxaa barobeynaynaa ashinsoorka yara ee dhulka ku socona xawaare sare ku socona ay ayo ho ya ayo huyelo huyelo huy huyali ayo ho ya ayo huyelo huyelo huy huyali wiishkan aan hadda saarannahay siduu noo wado wuxuu na geynayaa hoos halkii aan markii hore ka soo fuulay wiishkii sare maraayay. Waa kaa way isgudbayaan soo ma jeeda halkaasuu na geynaa insha allahu tacaala. Maalinkeen halkaasi nagu ekaan doontaa. Waxaan rajaynayaa inaan berri ku soo noqono halkeedii ayaana kasii bilaaban doonaa maalinkii labaad ee aan ku dalxiisayno deegaankan. Waxaan si tagi doonaa meel kale oo meeshaan kasii yar qurux badan oo xara leh ayaana nala socda ee nala joog nala siina dalxiis. Wulle an ya aashaq wa aqbanu leenay wahya jirkay gaana tawadi sawiyan wulle an ya aashaq wa aqbanu deegaankan oo ah meel aad u buuro badan ayaa roobkii shalay markaan soo noqonayna bilowday ilaa xalay uu socday. Hadda wax yar ka hor ma bixi karayna roob ayaa socday laakiin hadda roobka ayaa joogsaday. Waxaana noo bilaabanaysaa dalxiiska maalinkii labaad aan ku joognay deegaankan aad u dalxiis badan ee waddanka Australia. Waxaan soo socnaa bu waxaan soo gaarnay halkii aan gaarigeena kaga tagnay xeerka meesha tan loo soo dalxiistaga ee deegaanadan u yaala waxa waa mar hadii aad tahay ruux dalxiisa ah gaarigaaga halkaan uu kaga yahay samar kaarka lagu sii ayaad bas tareen iyo funiculari ashinsoorka ee midka cirka maray waxa dhulka maraba aad ku raaci karto ee deegaankan ka shaqeeya baskaas aan raaci doonaa baarkinku waa lacag la'aan oo gaarigaaga ganaax ku dhici maayo ila sii socda. Baskii wuxuuna soo wadaba wuxuuna keenay halkii aan ka raaci lahayn wiishka. Wiishka ayaan sii raacayna anagu adeegsanayna samar kaarkeeni una sii socono haradii ila sii daawada bilicda deegaanka. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan aad ugu riyaaqdeen bilicda iyo deegaanka aadka u quruxda badan.
waxaan ku noqon doonaa wiishkii waxaana dib ugu laabanaynaa xaafadeena. Meeshan waxay leedahay waa meel aad iyo aad u bilicsan, lehna wax walba oo looga baahday, baar ahaan lahayd iyo gaadiid nuuc walba leh. Waa meel aad u dheer, dhulkana waxay ka sarreysaa jooga badda 2,320 mitir. Marmarka qaar qofka haddii oona la qabsan inuu buurahani aad uu maxaa la yiraahdaa uu tago, naqaska xataa xoogaa uu yar dhibaa, laakiin ugu dambeyn waad la qabsan doontaa. Waa magaaladii ayaan dib ugu soo noqonay insha allahu tacaala. Xaafadeenaan tageynaa, muuqaalkeeni halkaas ayaan ku soo gabagabayneynaa. Waa mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynaa inaan ku kulmi doono muuqaalo kale oo badan oo deegaano aad u bilicsan aan kasoo sameyn. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal ha dhaafin adigoo oon laag siinin. Wasalaamu calaykum. waxyaa jirkaygana dawadii sawiyaan walle aan iyo caashaqo wacaq baan u leenayn.